وعبد جامع وحقاسه وعيه ودك انجليزكا خاصه المجاله لاوكسفورد شايع. اوكي عبد جامع ويلكم سو دو صاحب وحكا لنا ان دنيا الصوماليه لا شغي الى كل انت كل كاتيجريغا الى اي حد دوله الصوماليه عين سي مارت عدينين ان دنيا جيران ين كلاتو شعبك يو ددكي مارت والدين تاها او بروديقيا الا لبد ويغا ودبسي arinta saa waragta yaa ka masuuliyadda qaadanaya masuqrotaha in dhalinyaro Soomaaliyeed ay dagaalka Eritrea ka qayb dagaalka Tigreega ka galeen walaal waa idin salaamayaa idinka iyo dadka ila dhageysanaya ee Soomaaliyeed yeynta afka Soomaaliyeed ku hadasha anigu bulshada waa dhageysanayay xaqiiqadii waxay ila muuqataa waxa la sheegayo markaan ka fakaray inaysan macquul ahayn inay ciidankaasi dagaalka ka qayb galeen waayo dhalinyaradaani waa dhalinyaro tababar loo diray sanad wax ka yar sida la sheegayo dowladda Soomaaliyana haddii ay ciidan magaraysa ku kabayso Itoobiya oo ay saaxiib la tahay waxay ku kabaysaa ciidamada tababarka hore loo siiyey oo magaranaysa ay tababar ka fiican haysta oo ay sabri ka maalin ku ceeboobaynin meesha ay ku aadaan sida aniga ay la tahay wiilal yaryar oo tababar loo qaaday oo aan sanad ka yarba tababarku aan dhammaysan yacni sanad bay joogaan sida la sheegayo ama wax lamid a in loo dirayo dagaal oo lagu ceebaynayo magaca Soomaaliyeed waa inagu waxaynu jecel lahay haddaynu mataqaan ama dowlad kasta jeceshahay markay ciidan meel u diraysa ciidankaasi inay guul ka keenaan ciidankan diriddiisu ma ahayn inta dagaalku bilowday in Soomaaliya la yiri ciidan noo soo diro markaasi ayay Soomaaliya waxay ka fikiri lahayd haddii uu ka dhexeeyo iskaashi xagga ciidanka ayay waxay ka fikiri lahayd inay u dirto ciidamada ugu wanaagsan ciidankan waxay tababar u joogeen dalka Eritrea oo ay tababarka dhammaysteen waxaa jira marka heshiis ka dhexeeya farmaajo iyo afweerki iyo abi axmed saddexdaa nin brogram baa ka dhexeeya aynan ogeyn oo ah iskaashi hoose ciidanka marka Eritrea maadaama ay dagaalka galeen kuwan Soomaaliyeed oo ilaa 3,400 la yiri ha lagu xoojiyo ciidanka Eritrea oo farmaajo go aheer siiyey arrinta halkaasa laga hadlayaa ee ma aha ciidan Soomaaliya la weydiistay oo ay Soomaaliya ciidan soo dirtay ma aha waxa laga hadlay waa ciidan halkaa joogay oo la yiri maan isticmaalna maadaama ay dhammaysteen tababarki oo lagu xoojiyo ciidamada Eritrea habkaas ay brogramku aynad fahantaan loo baahan yahay brogramku waxaan ka hadlayno walaal waa fahmay waxa weeyaan ciidanka qiyaasta tababarka meesha loo geeyey maba dambaba sida la sheegayo 300 oo nin kama badna 300 weeyaan 300 weeyaan waa la cadeeyey ciidanka Soomaaliyeed meesha tababarka loo geeyey Eritrea yes 3000 weeyaan ha okay walaal Itoobiya sidaynu ognahay iyo Eritrea ciidanka ay haystaan oo high quality mataqaana tababar haysta waa ka badan yahay East Africa dhan baa lagu xorayn karaa inagu waynu ognahay taas anigu East African baan ahay waxa weeye waa la socdaa Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo kulli ciidanka ay leeyihiin meesha ugu ciidan badan East Africa waa Itoobiya iyo Eritrea Eritreada aad u jeedid waad ogtahay inay Itoobiya la dagaalantay oo ciidankeed intaad ogay tiro leeqa oo iska celisay ciidan waxay qabaan ka tababar badan ciidamada East Africa walaal waxa weeye anigu ma arko baahi ay u qabaan wiilal yar yar oo sare laga keenay muqdisho oo tababar fiican where are they what are they what are they that's the main walaal waa runtaada where are they that's as we do ciidankan dowladda iyo farmaajo iyo inta la shaqeysay meel ha ku sheegaan wiilasheeni laakiin wiilasheeni ma aaminsani inay aadeen adigu waxaad aaminsantaha weeyaan dad badanna waxay aaminsanyihin inuu dagaal la geeyey ay ku dhamaadeen laakiin su-aashu hadda jamaal ku weydiiyaa waxay tahay xaggay jiraan aaway walaal maxaad okeyn wey taas waa la isweydiin karaa taas waynu ka hadlimaa laga jawaaba marka waa ihe waa la isweydiiye maa laga jawaaba oo la yidhaahdo hma la dhaho walaal dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay dad la xisaabtama baarlamaanka u shaqeynaya shacabka Soomaaliyeed baa u taagan oo labada
بارلمانكا عوضة كمان شبابة كمان doorashada hadda la ku haysto doorasho loo dhaqaaqay marka waxa weeyaan hadda iyagu wax oo mandate ay wax ku sii bedel karaan ma jimaayaan aan cidda iimaaneysa ayaa macna wax uu ka hadlay laakiin beforehand markii la qaadayay ay ka hadli lahayd waxaanu noognahay 4 sano ee baarlamaankan jiray inaanu waxba ahayn laakiin waxaanu niyadoon ku haynaa baarlamaankii hore macna ra'iisul wasaaraha in jiray ee laga baqi jiray ee maxaa ku jira mooshinka keen jiray ma jiray nimankani oo reer way wada jumlad baa lagu wada qaatay waa hore ee nin walbana caga jumleen baa lagu hayaa marka baarlamaanku noo shaqeynayo ma tahay waruntaada walaal waxaan rabaa inay la isfahamsiino oo Soomaalina ay ogaato farmaato iyo tiimkiisu waxay doonayaan 4 sano kale inay wadanka xukumaan ma aaminsani hadii xaqliga filimka shaqeynayo inay sameyn karaan arinta noocaana ay raalli ka noqon karaan waayo hadday tani maanta Soomaali ay ku dhacdo waxa weeye farmaato iyo tiimkiisu waxa weeyaan waa in heeg bay tagayaan ma garan waxa weeyaan waxa ka daro qabta ayaa talaga qabtay Muqdisho ayuu farmaato dhiibay farmaato shacabka Soomaali dambiyada uu ka galay hadii la soo bandhigo 100 sano lagu xukumi lahaa marka I don't think he cares ee maartay 2300 dhalinyaro ku dhimatay ee Eritrea haduu dan kale yahay ee muxuu aha cadeyn buu keenay lahaa meesha ku sugan yihiin waad maasan tahay walaal telefoon kale uu jiraa aad ma kaga maanta ayaa ninka waxa uu qabtay ma waa waxyaabo ku wanaagsan lahaa buu ka hadlayaa wiilku oo aan uur qabo jarmani marka soo dhawno بعد الثمان دي في وانا ذا سلامة يا جمال عبد القادر يا انجينير احمد يا حمد اقول ورس وانا ذا سلامة يا اوكي واكا قادر سلامتا ورك هذا اسو صوت ريا وحتى ورباهنتي الديولو اي كاها الليان ان داليارة الصوماليات اي دقال كاريتيريا عيدا مدى اريتيريا اي لسعودين كان دقال قلين كليل كاتبريغا اردنا سيد واركتا وام حيث فرماتشو اي فهد ياسين داليارة صابتا اي دفع اقوش من هدن اوغا امسيين اي والد عبادية مستقلتهاي ان عيدا الصوماليات هل كاسي ادقال كاقلين كل كتقريقا ويلكم نمان تلا ديال باني دي السلامة يا ايديك ايو دار وضياشا بعد تلمان تي في ايو حاوي ياندتك كوحر انباسي قود باني دي السلامة يا وحاوي يان احمد وحالا يلي نمبا وحاوي يان اسلان شو كل كا ادقو دوغ نقطي ايي ايو حقوق منايد با وحاوي يان صباح بوصوك حايي با ليلي marka golkii uu soo kaxayay baa waxa weeyaan isagii oo adeeyadii macnaha loodin hayo waxa weeyay hore ugu soo dhacday oo uu ka qararay dadii haye marka golkii uu ka qararay ee dowgii ee islaantii ka dhacday oo adigu ninkana wareystay war islaantii maxaa dowgii marka waxa weeyaan wuxuu yiri hadii aad maxaa ku dhacay ee islaantii dhalaan ku ogeyd buuxaan kan ka wada waxa weeyaan farmaajo hadii aad ku ogeydeen intii uu waxba iyo dadkan kadaata inuu u aamuso dad cunimo ku darsanay horta waa haye ummadii Soomaaliyeedna waxa weeyaan wax yar baa wali sida ay yihiin soo toosay oo arka oo waxa weeyaan waxyaalaha uu sameynayo waxyaalo yar baa oo dad yar baa arka waxa weeyaan inta difaaci baa aadana waxa weeyaan sida uu yahay dad baa wali bas sidii difaacayo waxa weeyaan farmaajo u hadla aha marka waxa weeyaan dad waxa weeyaan waxba maxaa ku dhacday wax intii ay arkaan oo ay go'aan ka qaataan waxa weeyaan macnaha kala ma nihina waxa weeyaan nin waxa weeyaan wixii kolkii ku horeeyay uu meeshan ku yimid ee ay Soomaaliba ay u dhannay Jamal wuu ku daayay dameerkaas wuu ku daayay waa helay waa helay halkiiba wali ku xidhan yahay gidaarkii mahabeenka hore inala wada tagay wixii habeenkii hore inala wada tagay bartiiba wali taagan yahay isbeddel ma leh waxa weeyaan ninkan gadaata waxbuu bi'iyay ma leh waxa weeyaan waxbuu maxaa ku dhacday dhibaatooyinka uu sameeyay uma muuqdaan waxa weeyaan habeenkii ugu horeeyay ee ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto habeenada weydo waxaan arkayay waxa weeyaan kuwa maxaan gudaday ee adigu beesha isagu uu ka soo jeedo iyo waxa weeyaan Soomaali weyn oo is haystaan arkayay waxa halka la isku haystaa Axmed oo aanu soo dhaadici doonaa hadalka xagga waxa weeyaan dhalinyartan waxa halka la isku haystaa waxa weeyaan ninkani waa daarood meesha jooga okay waxa halka ismu weydiin mudan ma daarood baa ninkan doortay mise waxa weeyaan Soomaali weyn baa dooratay Soomaali weyn baa dooratay oo waxa weeyaan
كي جين لتشوقي يا كي أري لتشوقي يا كي قربة تشوقي يا كي محاق قرارة داري خوشري انتو فرماجة لدورت كل كي اللي يريبا لو إشتاقي هل هبي مركا نكي سيداسا ها وحاوية نورتا دارود نما ما انت إني لو دفاع هورتا وحاوية صوب على نمتك ويكا بحسن تهيب عن لها هايه وروح صوب على نمتك كب حسن ما انت هدي دارود نما نكي نو حاسها لو هرشتاقوي دارود ايا علمي يساك هالان ميادنا وحبه اسبدلين باليريو ماي غدارو اسبدلين سدا يدي بانها هبل كل كو هبل كيسي ان كان مغعيسه ايما كما جيهيا دنو ياي ما قانو ما ما دون بان مقلي هبل وا هبل كيسي وحبه اسكما بدلينه انغا دايي غيرو هلكي بو كا دقاقاي مكه فرما محمد دا كريبي محمد اوكي فرما دا وحا ويان شلي بو وحا ويان انتي او مواد سيدي اد اوغيدان انتو ما خا غورلا اي قورتا سو قرتي او ايتوبيا او اوديباي اسغي او لو هان وين يحي يا وحا ويان ابها مخو يحي حتا ادونكي كما اونن اورن انتو فيديو سو فريستم اونن اورن نكاسي حتا وحا ويان خلط كاس كو دحاي حتا ادونكي مون اورن امده سومالييداي عفيس الله يفيديا مون اورن وخو واخل دبا وخو واخل دبا لبا مر واخل دبا صدح مر واخل دبا وحاويان بن آدم كوا خلد من كرا لكن وحاويان خلط خلط قصة وحان قطي وحبو صمينا يا هذا نوع أمس يا وحاجوجرتا مسكح دكتا تربة جوجرتا دي وحاجوجرتا إسق أذيرك وكلتا جوجرتا هو حاجوجرتا دي من جسوا كلتا جوجرتا وحاويان بحال كان وحاويان وبحال فقوي مرك حالة استدعتي وضياشن أويل وضياشن أويليا وضياشن أويليا هو يوين كم فيسبوك صعدة iyal ooyeyo oo muqdisho laga kaxayo muqdisho ku dhashay oo waxa weeyaan qoyoti iyo Nairobi loo qaxiyay amal habeen inta muqdisho laga saaray baa ka horreeyay marka waxa weeyaan hoobintii waato isdaba socota weeyaan jid bay haysaa ila oo ninkan ka daata meesha laga dirana waxa weeyaan wax ma tahay ila oo ninkan meesha laga dirana hoobintii way isdaba joogaysa marka waxa la isku hayaa warmaanta inuu dhawnahay daba qabashay inuu leenahay waxa weeyaan inta soo dhibaato inuu soo dhacday ninkani intii uu meesha joogay waxa weeyaan ma ka bedelanaayo waxa weeyaan hadda wax kale oo umada Soomaaliyeed ma dhamaanayna ki ay nimoodeena hadii uu noqonin oo waxa weeyaan qofkani uu inagu noqday sawir iyo magooga hadii uu inagu noqday waxa weeyaan ma ka bedelana iyo waxa weeyaan kama bedelanayna imi kara la isku haysta ki sida ahaa la isku haysta Facebook oo qadada imika farmaajo wax ku soo qorto dad baa wali difaacayo waxba oo si lool baad oranaysaa waruntu way jirtaa waayo waxa la qortay ila 5 kun oo ciyaar ah oo la yiraahdo maartii cayaanka baraha bulshada oo meel walba ka caytama waxa fikirkan qaatay waxa uu kaani fikirkan farmaajo uu ku dhaqmo inuu ciyaalkaas qorto waxa laba boqol oo message oo aflagaadaha iyo muxuu aha eedeyn ayaa ku soo galaysa marka waa simple oo sida isticmaalayaan abuurinta dadka isticmaalka ciyaal yar yar oo muxuu aha cayaanka biyaha bulshada oo lacag la siinayo konta doorar la siinayo marka waxa weyn waa file policy waa policy dhacday weeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa dawladda deegaankuna way ogaadeen labadan masuul inaan umada Soomaaliyeed hoggaamin karin meel kasto joogan marka waa in laga tashtaa weeyaan wada hadalkaaga maskax kolka waxa weeyaan waxa weeyaan waxa isku xidhan waxa diktatorka haysta alatriya haysta ka alatriya haysta ka Ethiopia haysta farmaaje iyo ila iyo waxa weeyaan ka inaga deegaankeena haysta waxa weeyaan fiila u xidhan afartan in horta fiila gaar ah u xidhan waa saxay fiilada gaarka ah ee u xiran hadii aan la isla goynina waxa weeyaan dad fara badan bay la go'aysa marka waxa weeyaan wixii inagu soo dhacayba Soomaaliye inagu soo dhac farmaajana waxa weeyaan umad Soomaaliyeed ba waxa weeyaan intii ay wax mooday ayay waxa weeyaan ku hongowday oo uu cid la dhigay waxa weeyaan ciyaalkii maanta Alatriya maxaa ku dhacay lagu shubay Ethiopia
hadii waxa weeyaan guri uu kugu abaarsado waa laga guuraa hadii uu qof kugu xumaado waxa weeyaan waa laga bedeshaa oo uu masuul kugu xumaado ee waxaan kol kale ahay ee ninkii qabiil ku difaacaya farmaajo ee ama mustafa maxamed umar ku difaacayo waxa weeyaan qabiil kuma oona imanin qofka madaxweynaha ee qabiil kuma oona imanin sida farmaajo iyada waxa weeyaan ninka la yiraahdo mustafa na isku mid maayeen waxa weeyaan mustafa wuxuu noogu yimid amal boojimo dadkii xarunsada xigta soo qaban jirto kala isagu kaasi inoogu yimid oo isagu hadda waxa weeyaan farti loo qor umay hadii uu ka leexdo waxa weeyaan waa goosan bahaysaa laakiin isagaad moodaa iminka inuu ku dardarayo okay marka laakiin ninka la yidhaahdo waan hela jalaal waa ku deysan naciimo shaydaamadaas waa ku deysan haye wado saaxib waxa weeyaan waxaan ku leeyahay farmaajo dareen wuxuu ku yimid ummada soomaaliyeed buu ku yimid ninka kolka qabiil ku difaacayo qabiilaha ku difaacay ninka maxaan ku dhahday ee ku difaacaya shilin oo shilin ha ku difaacin waa wixii waddanka qaata dhaqaalihii waddanka weeyaan ha ku difaacin ha luminin fursadda maxaan ku dhahday ee waxa weeyaan shalayta aynu ku wada dooranay ee kalsooni aynu waxa weeyaan ummadda soomaaliyeed waxa weeyaan maghrib iyo maqdib baa waxa weeyaan looga hambalyeynaye waxa weeyaan ka kaleeta ee imanaya ee waxa weeyaan maxaynu aynu isnidhaahna karaa maanta karoon aynu u ololeyno aynu waxa weeyaan idaana kara ummadda badbaadin kara laakiin kan kadaata wuxuu noqday hadee shaaruba weynuu noqday waa maxsan tahay telefoon badan baa igu jira aad baan kaaga mahadnaqaya walaal aad iyo aad baan idin salaamaya dhamaan okay maasalid asalaamu calaykum cabdikaafi alo calaykum salaam calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu axmed ugu war alxamdulillah sore wallahi faad ku jirtaa waxaan ka hadlaynay dhallinyaro soomaaliyeed oo la sheegaya in ay ka qayb galeen dagaalka tigreega oo lala yahay rag iyo ruux midna lala yahay waalidiintiina ay muqdisho ay halkaasi muxuu ahaa ay qaylinayaan dowladdii soomaaliyeed ay daaqadaha ka xidhatay oo farmaajo ilaa hadda uu maaragtay dadkii la hadli layahay caddayn layahayna meesha ku dambeeyeen dhallinyaro badan oo 3 kun gaadhaysa arrintaas sida u aragtaa mase kula tahay in dhallinyaro soomaaliyeed ay dagaalka tigreega ka qayb galeen yaase mas-uuliyadeeda qaadanaya dhibka halka ka yimid welcome dhammaan adiga iyo khiyaarta kula fadhida waan salaamahayaa iyo dadka ina dhegeysan doona iyo dadka hadda ku jira oo dhammaantii waan idan salaamahayaa salaanka bacdi waxaan rabaa beri baa ninkan waxaan idho hal can duuraysan baad moodaa maamahda idin baa soo baxayseen markaad aragto wax yar aan faahfaahiyo baydhabo oon tuuxiidamay etoobiyaana ku galay uu dadkii shacabka iyo hooyooyin halkaa ku dilay oo dadkii u dhashay muwaadiniinta ahaa etoobiyaan u taxaabeen oo ay aminka u xidhan yihin baynu arkaynay kismaayo ciidamay etoobiyaatiu soo warariyo diyaaradaynu arkaynay waxaynu arkaynay nin muwaadin oo soomaaliya hoo la dhiibay baynu arkaynay beledweyneoo shalay u dambeeyey baynu arkaynay xabadda bafta in lagu hayay marka ninkan iyo etoobiya waa isku xidheen haddii la isku xidheena waddanka soomaaliya sidii loo baabiin lahaa baa la isku xidhay dadkiisa iyo dalkaba sidii loo dadkana loo baabiin lahaa dalkana loola wareegi lahaa ciidankaasciidankaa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 a
xuduuda dhinaca la tiriyay ka soo galay baa nimanka jabiyay nimankaas nimankii dadkii ciidankii Soomaalida isku hormariyeen oo minabaar laga dhigay ciidankii Soomaalida wax tooteliba ka soo haray ma jiro wax dhintay iyo waxaan lugaha baanoon hadda rijilahayno in la faxardaar ugu qarinayo in la meesh laga keenay dib loogu celiyo naf lahayn mooyaan wax ka soo haray ma jiro hadda waxaan maqlaaya nimba wuxuu soo ururiyay yuletekii ku jiray yaa wuxuu soo ururiyay wiilashii ay dhikaartay wateen iyo magacyadoodii buu soo ururiyay jijeeninkii ugu soo dhiibay bal waxaa la aheyn si hoose in dadkan cabanahaya aydiyadii wiilashoodii loo tusaa la isku dayahayaa wiilashaas halkaasi ku halaagsameen wayna dhammaadeen wax la iska indhaqarinahayana ma aha ninkanuna waxa weeyaan nin aan damiiro lahayn
waalan oo jirran oo xitaa ifan intuu soo fadhiisto dadka hortiisa yimaado wixii jira aanu faahfaahin karin. Midda kalese waxaa isweydiinle nimanka reer waqooyiga ka joogay ayagu dadkood waxu baranahaye hooyada xabar ku nool intaa arkay dagaal horkeeda uu ka dhacay ee wiilkeedii sila cararkii ku soo korisay ee cashuurteedii uu waxba ku cunahayo haddana iyadoo barooranaysa uu leeyahay waxaas waxba kama jiro niman baa siyaasiyiina dadka kicinahay waxaan u sheegayaa nimanka reer waqooyiga aha ee dowladda soomaaliya ku jira guuxoodu way ka dheereynayaan dadka muqdishona waxaad moodaa joorgal inay dembi gaar ay ka galayaan baad moodaa ayagoo muqdisho lagu soo dhoweeyey ayagoo canshuurtii muqdisho cunahaya ayagoo dadkii muqdisho jeedkii ka xadhayna haddana hooyadii canshuurta ka qaadayeena wiilkeedii dhinteen dariiqa hooyaysa dariiquna ka xidhan yahay in la dhaho waxaa siyaasiyiin baa soo kacisay in loogu jawaabo oo farmaajeedan ka dhigta goolki oo maalin kasta aadan miidiyaha taagtanaataan ceebba idinku tee nimanka reer waqooyinka uu dib isugu noqda ninkanu waa majnuun dadkii soomaaliyeed miduu gato miduu etoobiya ku qabto mid uu cuna qabatay wareaanka ismaayaad arkayseen dadka uurka etoobiya kismaaya inay isku goyn oo cuna qabatay buu saaray baarlamaan soomaaliyeed oo nool ma jiro baarlamaanka soomaaliya hadda jooga iyo baarlamaanka etoobiya jooga waa mid maalinkii oromiya aadoo garaacahayay ee oromiya laxidhahayay ee siyaasiyiintoodii oromiya weerarka la geliya waxaan arkay baarlamaanka etoobiya oroma u badano kuwii oromada ahaa ee baarlamaanka etoobiya ku jira oo iska seexseexday baan arkay hadda waxa jalli ku socdo ee la laynahayo ee la galay ee nag laga siiyo waa heerkoodisa waxay naag axmaaru ka hadlaysaa binishaangul oo laga dilay toddoba ruux lagaga dilay bay ka hadlaysaa todoba ka badan baa laga dilay maye wallaahi maalinkii binishaangu dagaalkiisu bilaabanaya bay ahayd dad yar baa laga dilay kabtan oroma intaasoo toddobaatan kun baa jeelka loo ururiyey baarlamaankii kuwii u fadhiyeena way daroogaysan yihiin oo derbigu midba madaxa umeed sidaa ogula dhacay marka baarlamaankan soomaaliya joogi iyo baarlamaanka oromiya ka sheekaynahayo waa same same waxay ku kala duwan yihiin ma jiro ninkii jawaari ahaabaa meeshan waday markii jawaari laga takhallusay waxaa la keenay min fahad yaasiin oo kaloo asagoo shirqoolka wax ka fulinahaya oo baarlamaankii mid loo hanjabiya mid lacag la siiyo mid gruub laga dhigta laga dhigay marka cid ninkan la xisaabtamaysa ma jirto kolkuu kismaayo gelaya ciidamada gelinaya cid la xisaabtamaysa ma jiro baydhabo kolkuu gelinaya ma jiro muwaadi soomaaliyeed markuu dhibay cid la xisaabtantay ma jira xisaabta maanta kusoo baxaysa maxay tahay ma jirto waayo baarlamaanka waa la iibsaday kulli nacamlayaal calooshadu shaqaystayaalaa meesha la keenay marka hadda waxaan maqlayay baarlamaanka qaybta arrimaha dibadda ayaa waxay u qoreen warqad ay leeyihiin waa inaad arrintan aad caddaysaa meeshay dhallinyarada ku dambeeyeen umana soo jawaabin waa two days ago bay ahayd laba maalmood ka hor bay ahayd markuu u qoray marka this guy waxa weeyaan wax kasta oo dhacaya waan ka aamusayaan buu aaminsan yahay marka waa ayaan darro ummadda soomaalida soo hoyatay soo gaabi cabdikaafi ama waa soo gaabinayaa horta libaaxiyo doofaar baa wada daaqi jira oo show dagaagooyinkiisa dhaadheer buu xumoodi jiray miciyo oo maalinkii dambe show la yaraha ciyaaray oo waxaan wuxuu arkay inayna waxba ayna ahaynoo maalinkii waa kol kuleyay ka doobtaan la saansay hadda waxaanaaru kasoo wadaa maamada hawiyo horta ninkan ugu saansaday saddexdoodii maamul baad aragtaa inuu geesu wato leeyahay doorashaa ku galayaa dadkoodii baa la daryo ku jabay siyaasiyiintoodii buu dariiqda ku xidhay marka nimankan hawiyo waxaan u sheegaya gooyinsi xun baad u jabteene nafta isku daabo oo haweenka ooyaya dariiqa meereysanahay iyo caruurta lalaayahay idinkaa u badan ee soomaalibaha ku jirta intaad nafta isku daabataan oo dadka xabar jooga waxabad naagdiina dhagxanaha qaadanine intaad soo baxdaan ninkanu meel inuu idan gumaado idan baabiyo muqdisho idan ku baabiyo rabaa caruurtanadiina noo keen allaha alla haduu yahayna daarood baad ahayd ama boosaaso u baxdhe ama kismaayo u baxo nadhamaya kismaayo ha noo keenin u keen adinio kismaayo ha noo keenin ninkan gobolada dhexu ka yimid galgaduudi meelaha isku yimid xaggaa u dir maya kismaayo midda kale inaa cagtar baan rabaa inaan wax yar halkaa idin kaga laabto kismaayo uma ogolin farmaajo waa xabad baa lagu rafaa hadduu kismaayo tago haye cagtar iyo mustafa wuu isku xidhan yihiin inaad arkayseen mooyaane dowladda kenya faragelin ku hayso iyo dowladda etoobiya faragelin kuma hayso ina cagtar meeshu isagu joogay baa gabadhu xafad ku dhufti iyo meel uu satarleerkeedi furti iyo meel biyola-aanah iyo dadkii oo qabiil qabiil isugu jabiyo uu ka shaqaynahayaa marka waxaan u sheegahayaa adna dad baa dulaysatay oo heera aakharaad ohood hoostaada gelisood hadda maanta waxaa ka dhacay dhagax madow waxaa ka dhacay banaanbax weyn baa ka dhacay oo maaragtay soolarkiibaa niman shahaadooyin warqado wato oo madaxtooyada looga soo qoray
ayaa yimid oo fafurnay ma dadka dareemeen hadda weerar baa lagu qaaday waa horeetana nalkii korontada dhalinayay baa laga furtay oo meel kale loo qaaday way ki biyaha motor ki biyaha miya marka dadku xaqiin biya ka helay marka dadku waxa rabaa in oo u dhintaan miya marka xamedow kaliya ma aha wadanka wax weyn meelo far badan oo mishiinadaas iyo waxyaabaha ku yaleen oo dhan baa qolada wuxuu ogaaday meesha inuu dadna joogin dal mooyaana dadma jooga kelalka sharaad waa meel uu ilaahay waxa weeye maal khayraad uun dadkeedii sawaab ilaahay ka dhigay intii cad ilaahaysay dadku awl horsan way dhaabeen noocan sawaabka noqdeen motorkii qabdidaha meel loo qaatay aaminkan wacid ka warhaysa ma jiro tulooyinkii iyo degmooyinkii qabdahar oo dhan ee ku hareereysnaana waa laylaan soolaradiiba hadda furanaya intuu yimaado uu kala baxbaxayaa hadda waxaan maqlahay wuxuu yimaaday amar kusoo bixiyey heera gaara degmooyinkooda si aan doorashada loo ogaanin in oga soo bixiya biraha anteenadii iyo soolarkii wax oo dhan ka soo bixiya marka sheeka cusub saddexdaadii dalqado haddii waxaan weligaa la aragon la maqal aadib ii keenin ay naagtii maxkamadda tagtay uu sheekh yidhi ay u warantay uu yidhi sidaasa ninkaygii uu yidhi maxaan sameeyaa uu yidhi anugu waxaan la maqal oo la arag garan mahaye waad furantahay ka xeerkiina u kac intay ayagii ku noqotay bay tii maxaan sameeyaa waxaa layaa annakan waxaan la aragoo la maqal keenayna la sug bisad bay soo heeriyeeyeen oo soo caybiyeen oo soo qabaaleeyeen sheekada wax jira ma aha wallahi ma wax jiro waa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 a
taariikhda ku baxday iyo waxa ku baxday oo dhan baa sida ahaa marka nimankii nooca weeyaan hadda soo markii iyo waxa loo soo dhigtay maxaa ku jiraa iyo motorrada iyo ceelasha oo ninki waxa heerki dhahbiye laan baa haysta lacay iyo meeshan waxa la aragnaa ma wax kala ka soo socday waan idan salaamayaa wa salaam allah walaalke Okay, go ahead, Marka.